السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم ولاله يا الصوماليات سود وادا ملك استاجوكتان ما أنت ومالين تي صوماليوتن محيطن وده بلد جيسو مالين تي عرنا كود برجع لسوري ذلك الصوماليا وده بلد جي له إلا باتن كيتون صومالي ملك استاجوكان قاعد مفرن كسود وادا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما أنت وده بلد جيني صوماليا ما أنت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الله هي الصوماليات نقرتي هيس كان كسود وهذا ما شاء الله ما قليسان ما قليسان سلام عليكم. وريا هو يدافع وريا دايا وما قشا صوماها وما قشا صوماها ما شاء الله. هذا دايا وين بريا ياي بسم الله دايا بليس وين بريا ياي أبو محاجة كاس قروح ده بدل له وهي بدي قروح ده يد نظيف ككم وضع الله نودا الله نودا بلدكي
لحين لباتن كتشوم فرحتي يا دي وي مانتا سنة كوردي لحين لباتن كتشون ما مالنتي على كان بلو قال تاغي صوماليا شنتاس ادك الله الله ابو محاتي هيبدا كرامدا ما شاء الله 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 مانتا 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 وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته وهكلو ان ادي ادي اد هلكان ان همبلي اد وتيرن وسميسن هيا وغونا ديريا ولالا هيغان صوماليا ملكست اي جوغان با وها ليهي همبلي همبليو maanta waxa weeye 26kii juun Soomaali horan calanka buluugga laga taagay waxa weeye maanta sanad guuradeenni weeye waa farxadeenni calanka quruxda badan leh waxaan halkaan aan aad iyo aad hambalyeen ugu diriya gabdha walaalahay Soomaaliyeed wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh oo wadaniyaal ah oo wadaniyiin ah oo maanta calankaan aan xiranahay iyo calankaan aan maanta idin taagahay isoo siiyay oo sharaf leh oo walaalahayga Soomaaliyeed ah baan halkan hambalyo ugu dirayaa magacooda inaan sheego ma rabo waan idinkugu mahadcelinayaa maadaama aad tihiin gabdho Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo maanta calankii Soomaaliyeed ii soo geliseen iguna sharafteen maantana uu yahay 26kii juun maalintii calankeena buluugga ah maxay haytay la taagay uu yahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa gabdhaha walaaladay ah labada gabdhood ee dharkan iyo calankan quruxda badan leh heybada leh maanta giftiga igu siiyay way ku mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay jisakallaah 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 walaalahayga Soomaaliyeed anigu Soomaalinimo ayaa u taaganahay shanta xitig baan u taaganahay Soomaalina inay walaaloobaan baan rabaa Soomaali inay isku timaadaan rabaa Soomaali inay waxda wada qabsataan rabaa Soomaali inay gacmaha isqabsataan rabaa ma garatay Soomaali cuqudada ku jirta inay iska tuuraan baan rabaa waxa weeye Soomaali dhibaato way ku soo wada dhacday waa laga soo kabsanahayaa insha Allah bismillaahi kariim waxa weeye qadiyadda Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma lahan Soomaalinimada iyo calanka quruxda badan leh ee sharafta leh ee quruxda leh ee heybada leh ee nadaafadda iyo quruxda iyo calankaas maxay ahayteen cirka iyo badda uu eg aan haysano ayaa wax kasta nooga weyn waxaan isku qabno marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey walaalooba gacmaha isqabsada calankaana waa calankiinni ha ka tegina calankaagaad huran tahay ood adduunka o dhan suran tahay ood ku sharaf qabtaa oo sharafna ku leedahay waxaan leeyahay walaalahayga Soomaali meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay calankan Soomaaliyeed ha ka tegina ha ka tegina calankaanan huran dhegaysta marka heeskan dhegaysta maanta waa xafladeenni lixii labaatan gudi tayo tuday wafilayo cala tuday tudaye timayo Kuwaitimayo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله هيجا الصوماليات وحوي مانتا ومالين تاني ومالين تاني عن كل هين ومالين تي على الكاس قروح ده بدنات عن ديجها أضبها وعاصني ومالين تي عن سو هندسني ومالين تي على الكاس بلوج قروح ده بدن شمت عد جود ل أسداس وأك معي هاي تين ضرورة وأك إركا وأك بدا وأك أسان نظيف كا وقروح ده بدن إكرامي سن شمت عد جود ومالين تان أضب ده وعاصني ومالين تان كل واقني ومالين تان هندسني ومالين تان سو مالك وده مدوني ومالين تان وقوي يكون فرق عما يسكو قبصدين وحالي يهي هنباليو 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 إلهي وحان كبري هيا سو مالي إنو مدايو إلهي وحان بر كبري هيا عالان كان قروح ده بدن لإنا على الطورين إلهي وحان كبري هيا عالان كان قروح ده بدن إلا الشرفو إلهي وحان كبري هيا باور كيسا يمحي تخيرات كيسا يكرام ريسا إلهي إنو صوماليو ننتصيو وصومالي كوضا ولا لوبان إتكيك تمالي صومالي بقول حيا شمتاس حدك وشمتاس حدك أيو كسر ما يسيني هاي ولا عليها جبوتي وعدد كمدحة بنان اسمامو الكيان اسمامو لهاي أدون كلاقا إتراف سيني هاي أفرتين مكالاتو وميسي بان هايستا حريات مليهين مما دح بنانين وميسي بان نقطل تمنا هيا وميسي بان شعب كان اللاين هيا وميسي بان شعب كان حسوق هيا وميسي بان نبركي إيي وميسي بان اسكو كان ديري وميسي بان اسكو كان هوبيي وميسي بان نحفرية وميسي بان نكال إلالين هيا وميسي بان اسكين نحبيسيي وحالي هاي ورالا هيا الصوماليات إلا صومالي كونفريت صومالي وقوي وحالي هاي عالان كان قروح ده بدن له إلهي هاي دين سلنسويو إلهي هاي دين محاي هاي تنقبل سيو إلهي شرفتي سهاي دين تسيو إلهي عسكي سهاي دين تسيو إلهي كرامري سهاي دين تسيو إلهي قروح دي سهاي دين تسيو إلهي محاي هاي تين وناكي سهاي دين تسيو إنا ميركستو ورال أتكوة تهين عالان كان قروح ده بدن له إيه قميسي أشيه ربعيني عالان كان قروح ده بدن له قشن كان لغو طورو اي عالان كني كني نوصة ماين هيا اي ده هيا كلا قيب يو حكو نو اسكو كيمتير هيا الهي وحا كبرني و الهي كبري و الهي ملكس دوات شوغاي عالان كا انا كو ودا ولالو نو عالان كاس انا ايمان سن نو عالان كاس انا نمحايا هيتين ان قرب كسارا نو عالان كاس انو الله اسكين شعلي سيو عالان كاس انو قعمها اسكو قبسن نو عالان كاس انا اسكو معمول نو عالان كاس إن الأدونك وحوق الرأسنو عالان كاس إن باور كانوا نقصوا النقطة عالان كا إن شرفتي سومالي كصوا النقطة عالان كاس إن العدو ينعب يجي النبي يوميس وحرونو إلهي هن تسيو إلهي هيد تسيو إلهي هن تسيو إلهي هيد تسيو أهي وهي كرتين سوما سومالي أي مدوبة سومالي أي عالان كا عالان قروح بدن مره سومالي عالان كا عالان كو أمحيت كو دورسن كرم مره سومالي عالان كا عالان كو بدلن كرن مره سومالي اي ابكا اي قيقا اي ارساقضا اي اباتادا اي بوقا اي دقالكا اي هولعا وحان نوغو كان عالان كاس ان قفكا كقل نوي عالان كاني سومالي ان قشي كو كدور نوي عالان كاني سومالي ان قب نوي عالان كاني سومالي ان قطو مني نوي عالان كاني سومالي ان انكري نوي عالان كاني سومالي ان نعي نوي سومالي وامد عالان كاس با نغا دحيسا شانتا حدد با نغا دحيسا وحال يرى هذا قبيل مجرتو وحال يرى هذا قول مجرتو جنسية داس با نغا دحيسا مقعا با نغا دحيسا عالان كا ببانا هيا قروح دا بدنو شبت حددقا نغا دحيسا شرفت الصومالية با نغا دحيسا إيد يدول كا نغا دحيسا إيا دين تا نغا دحيسا إيا هالك أفو نهاي با نغا دحيسا إيا هالك جنسية دو أنها نغا دحيسا صومالية ولا لوبة صومالية ولا لوبة صومالية ولا لوبة إلهي وحان كبري هيا إلهي وحان كبري هيا سقل بيوني يدان ودو عين هيا عالان كان صوماليات وحان الله وقبري هيا إن صومالي قبل لدي دورنا ميركستو صومالي أي جوكتا أي سورتو أي إلهي ويقبلو أو إلهي وصو خصبو
dadka caalamka gudbahaya dadka caalamka qutumarahaya dadka caalamka ku andhuufaynhaya dadka caalamka jarjarahaya dadka caalamka qashinka ku tuurahaya ilaahay inuu ku soo khasbo caalamkoodaas inay dhahaan tooba yaa rabbi caalamkeenni baan dembi ka galno quruxda badnayn caalamkan baana lagu og yahay caalamka iyo adduunkao dhanna noo saaran yahay ilaahay taasaan ka baryahayaa quluubtaydana waa daalacanhayaa ducadaasna alla waa iga aqbalahayaa gumaysigan inuu alla naga saaro in ilaahay xoriyadoodii soomaali u soo celiyo in xoriyaddeenni aan soo celinno in gaaladan haysata iska dulqaadno in dagaalka iyo qaraxa iyo dadka laysku keen iibihaya naga duldhbaxaan ilaahay inuu soomaali mideeyo inay xaqoodii ilaahay tusiyo quwaddoodii inuu alla tusiyo sharaftoodii in alla tusiyo ciskoodii in alla tusiyo quruxdii shacniga ay leeyihin alla tusiyo maxay ahayteen dhulalka iyo dalka ay leeyihiin quruxda iyo maxay ta khayraadka iyo macdanta iyo dahabka iyo cimilada inuu alla tusiyo ilaahay inuu naga dulqaado gaaladan haysata ilaahay inuu naga dulqaado gaalada isku keengubaysa ilaahay inuu naga dulqaado gaalada diinteenna baabi'inaysa ilaahay inuu naga dulqaado gaalada shacabkeenna burburinaysa ilaahay inuu naga dulqaado gaalada isku keendiraysa ilaahay inuu naga dulqaado in calamada faaliska noo suuraysa inuu alla naga dulqaado soomaalina ilaahay bugooda burcad inuu isku mariyo aamiin soo qora aamiin soo qora soomaaliyay anigu ducada maanta usoo istaagay maanta soomaali inaan mideeyaan usoo istaagay soomaali inaan isku keenaan usoo istaagay soomaali inaan calankaa buluga naga wada dhexeeyaan usoo istaagay sharafta calankaa buluga quruxda aan leennahay inaan quruxdiisa soo ceshanno quruxdaas inaan yeelanno soomaali meel kasta ay joogto may fahamtay raas caseer iyo raas kambooni aamiinta ii soo dhaha maanta waa maalintii calankeenna udubada loo aasay maanta waa maalintii calankeenna quruxda buluga la taagay maanta waa maalintii calankeenna lagu dhawaaqay maanta waa maalintii walaalaheen soomaali waqooyi calankan maxay ahayteen naga hor qaateen oo noo keeneen may garatay kowda luuliyana waa maalintii koonfurta ay calankan maxayte qaadatay ay xorowda weeye marka waxaan leeyahay soomaaliyay waxa weeye gacmaha isqabsada soomaaliyay calankaanaan ku walaalnahay diintaan ku walaalnahay luuqaddaan ku walaalnahay jinsiyaddaan ku walaalnahay dalkaan ku walaalnahay dhiiggaan walaal ku nahay maaragtay hal jinsiyad baynu nahay hal nationality baynu nahay hal diin baynu leenahay hal luuqadood baynu leenahay hal maxay ahayteen kalar baynu leenahay hal waxaan leenahay mowqif baan leenahay soomaali baan ka soo wada askunay soomaali baan wada nahay abtu awowe tu awowe soomaaliyay calankaas ha ku axdi furina calankaas ha ku axdi furina calankaas yaa lagu axdi furin calanka maalintaan ku axdi furno waa maalintii cadow naga faa'idaysan lahaa waa maalintaan gumaysi geli lahayn waa maalintaan rafaad geli lahayn waa maalintaan nala baabi'in lahaa waa maalintaan dalkeenna lagala wareegi lahaa waa maalintii nala xasuuqi lahaa waa maalintii maxay ahayteen marasteenni ciyaalkeenni iyo caruurteenni iyo dumarkeenni la xasuuqi lahaa waa maalintii gumaysi nagu soo dul istaagi lahaa calankaas ha la ogaado insha allah bidnillaahi kariim waxaan alla ka rajeynhayaa calankaas khayrkiisa inuu idin soo aadiyo maanta calankaas baa noo taagan may garatay dadku waa kala wadansan yihiin dadka soomaaliyeed waa kala wadanisan yihiin calankan quruxda badan leh dharkan quruxda badan oo maanta aan gashanahay waxa ay soo siiyey gabdho walaaladaya oo soomaali ah oo wadani ah oo wadani dhab ah oo soomaalinimada ku dheer tahay oo sharafta ku dheer tahay oo ciska ku dheer tahay oo waxa laysku yahay yaqaana oo soomaali inay walaalihiin yaqaana ayaa igu sharfay ilaahay jisa kallahaadni leeyahay jisadeedan allaha idinka maryaan leeyahay gabdhuhu way isgaranhayaan marraba magacooda inaan sheego ikaas waxa weeye anigu qofka walaalka ah oo wadaniga ah qabiil uma fiiriyo walaal baa naga dhexaysa calankaaba naga dhexaysa diintaa naga dhexaysa luuqaddaa naga dhexaysa degaankaa naga dhexaysa jinsiyaddaa naga dhexaysa ehelnimadaa naga dhexaysa waxaan isku nahaa naga dhexaysa ayaa iiga wanaagsan ma garanaysaa waxaan u diidaa calamada kaleeto in lasoo saaro bejkayga facebooka anigu calankan baa igu weyn ninkaan calankaas wadanin bejkayga waa ka balogaraynayaa ninkaan calankaa wadanin bejkayga waa ka balogaraynhayaa calankaabaa igu weyn soomaalinimadaa igu weyn diintaa igu weyn luuqadda soomaali baa igu weyn
dad kayga ugu weyn dhul kayga ugu weyn walaalahay soomaaliba ugu weyn qofkaana calankaas wadanin beej kayga waan ka baloo garaynhayaa calankaas ayaan wataa waxaan calankaas rabina ankee xitaa frein isma noqon karno total mintiba asagoo ajinabii ah weey qofkaasaan calankaa wadanin haddaan idin sheegaya soomaalida waxay tiraa ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambayso friendisna ilama noqon karo maxay hayteen beejkaygana wax kuma soo qori karo calan kale toojinijinayana ma soo saaran karo calan aan calankaas ahayna iima soo saarin karo blog baan saarayaa beejkaygana waan ka tuurhaya ninka aan calankaas walaal aana ku ahayn luuqad ma rabaan lakiin waxaan maqlayay dadka luuqadda soomaali ku hadla luuqadda soomaali waa ku hadalna calankaasaa naga dhexaysa luuqadda soomaali waan ku hadalna calankaasaa naga dhexaysa may garanaysaa waxa weeye calankaas qofkaana ila wadanin qofkaana rabin out beejkayga out buu ka yahay ma soo geli karti manuuc haddii kale calankaasaan walaal ku nahay diintaan walaal ku nahay dalkaan walaal ku nahay maxay hayteen dhaqankaan walaal ku nahay maaragtay waxa naga dhexeeyaan walaal ku nahay laakiin haddaad tiraahda calan kalaa wataa waxba iskuma nihi may maqlaysaan soomaali waqooyi soomaali koonfureed waa walaalo calankaasaa naga dhexeeya qabiilaan nabcahay ma jirto qabiilaan diidanahay ma jirto soomaali waa mid calankaasaa naga dhexaysa calankaasaan qabiil ku nahay calankaasaan walaal ku nahay calankaasaan dhiig ku nahay calankaasaa waddan naga dhexeeya calankaasaa hadal naga dhexeeya calankaasaa jinsiyad naga dhexaysa waa mid may maqlaysa sooma sooma isug marka heeski kaloo wadaniga idin saarhaya maasha allah dhegaysta markaan idin qudbeeya hees kalaa idin saarhaya maanta waxa weeye waa maalintii calankeenna
Mashallah, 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 mashallah. Bismillah, bismillah, rahman, bismillah, rahman. Illi aouro, illi aouro, illi aouro, illi aouro, illi aouro, illi aouro. Ilahi Somali, hawalaleyo. Ilahi Somali, pukod prad hai skumariyo. Ilahi Somali, maraktei hafido. Merkasto chogan dibatad hai stallah kaqada Somali. Megartei. Hey, man, it's your yet. Mashallah. Man, it's your yet. Mashallah, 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 mashallah. Sugar, you lie by scale. What man, it's your yet, then? What man, it's your yet, then? Little about the kitchen. Mashallah, mashallah. Ilahi Somali, Mercus, they could be in the cacado. Ilahi Somali, her yet, though, so are you. Let's go on, Sarah. The guest. My work, mashallah, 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 mashallah. Mohani, did she die yet? Okay. Saranayo, see way no, the pam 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 pam. Hunt with a castle, but mashallah, ilaw kun haris, ilaw good cow, cook a watch. Ilahi what? Ilahi marek tay. Ilahi way, yes, Somali, what do the dashi way get away in? Ilahi hack had to see you. Ilahi hack had to see you. See a bird good kiss a law kabochi, ilahi good kiss a kabochi, ilahi chenadi for those had gay. Ilahi chenadi for those had gay, ilahi chenadi for those had gay, Somali. Way isku day wana sameeyo inuu magac u sameeyo inuu xurriyadooda ay ku maamulaan mashallah mashallah hello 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 maylidaysa waxa ku jira life ku jira mahadlaysa ma u hanbaliyeynaysa 26 ka adeer ma u hanbaliyeynaysa 26 ka July life ku jira Life ku jira mahadlaysa ma u hanbaliyeynaysa 26 Juun xafladeeni baa ma ta ku jirna ma ku mahadlaysa ma hanbaliyeynaysa hadal haye mashallah waxaan idin diibaya Abdullahi Afey oo wadanka u soo qabtay dalka Soomaaliya wax u soo qabtay oo maxay haytay wadani Soomaaliyeed ah baa idin la hadlaya dhageysta salaam aleekum raxmatullahi barakaat diibo walaw ma qalhayay Suk, Shut the summer.
soomaali oo kala maqan marka soomaali way jeceshahay xoogaa yar mugdumugdiyaas ku jira ilaahay ha kala qaado inkastoo hadda aan maqlay shalay in nairobi lagu shiri doono oo shirka wasiirka arrimaha dibadda oo somaliland iyo saaxiibkay alkabtan cabdi rodol iyo ninkii safiirka oo kenya u ah oo saaxiibkay oo magaaladeeda ingiriiska ka guuray iyo dowladda soomaali oo soo aadi lahayd ee magaciisi xuseen fuursale iyo wurdi oo wado haddana waa la kala tegay oo laakiin waxa waa waqti ilaahay oo ilaahay xiliga ayaa la iskugu imaan doonaa marka aad ku qabto sug meeshaan shir ma yaallo. Waxa weeye Soomaali waqooyi waxay xaq ku leeyihiin dowlad ku sheegta xamar joogta ayay xaq ku leeyihiin, xaqoodina waa la siiyey. Waxa weeye hadday rabaan inay Soomaali wada hadlaan ayagaa walaalaha way wada hadli karaan, laakiin hadda waxa la yidhaahdo siyaasad iyo shir iyo meesha ma yaallo. Waxa weeye Soomaali waqooyi soomaali koonfureed calanka maalinta qaateen walaalaheen soomaali waqooyi inay horta xorriyadda hor qaateen 2020-kii kabacdina annagana 1st July aan qaadanay luulyo aan isku darsanay ku walaaloobnay taas ka hadal taas way caawa maanta baadhigayga shir soomaalilan iyo soomaali la dhex galahayo gaana ka dhex shaqaynaysa meeshaan ma taallo bay garatay marka taa ka hadal ilaahan baliyay soomaali uducay soomaali inay walaaloobaan calankaas inay ku walaaloobaan uducay maasha allah maasha allah khayr allaha ku siiyo adeer khayr allaha ku siiyo soo gal marka meeshaan soo gal maanta xafladdii waa 26-ka juun waa soomaali waqooyi iyo soomaali koonfureed waa baadhigoodii waa xafladoodii waa maalintii calankeenna la taagay buluugga ahaa ee maxayd xorriyadda qaadanay oo walaalaheen soomaali waqooyi hor qaateen annagana koonfur qaadanay oon ku walaaloownay calankan buluugga maanta waa xafladdeennii waa hambalyadeennii nala soo qaado ila dhegayso soo gal somalilan wax la yidhaahda ma jiro haya nabaday weli waa ku taagan tahay somalilan nabaday wax la yidhaahda somalilan ma jirto calankaasaad naga dhexayaanagu anigu calankaa ninkaa rabin oo somalilan dabada ka wada iyo soomaali karo go-eeda ka hadlahaya aroniti ma rabo anigu calankaasaa ii yaalla soomaali inaan ku mideeyo soomaali inay mid ku noqoto soomaali inay ku walaalowdo soomaali inay gacmaha isku qabsato wax fulaan hel hebelhebelan iyo hebelan iyo hebelan iyo hebelan midna ma jirto anu calankaasaan wataa calankaa qofkaani waqti igala qaadanaynin no qofkaana soomaali guusheeda la qaadan iska sii soco wax la yidhaha somalilan ma jirtee iska sii soceeddu anu qofkii somalilan kusoo qora baloonkeeda waa xirhayaa waa xirhayaa calankaasa ii yaalla no soomaali diib no soomaali isku dir no soomaali ka shaqayn no cadaawo soomaaliyeed no maxayte nacayb soomaaliyeed oo ajnabi ka shaqeeyo gaaro ka shaqeeyo no waa diiday anigu soomaali baan taaganahay soomaali calankaasaan taaganahay shantaan xitig ninkaan rabin oo soomaali diida adeer iska baxa adeer iska baxa soomaali baa ku baashaalaysa maanta soomaali baa maxay ahayteen meeshaan soomaali raas caseer iyo raas kambooni baa ku xafladaysanaysa baadhi ku dhiganaysa soomaali baa meeshaan iskale iska baxa wixii soomaali diida qofkii caytamana brog baa saarahaya maanta waa farxaddii soomaaliya waa farxaddii calankaa buluga quruxda badan ila qaybsada walaalahayga soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan ahay meel kasta aad joogtaan ila qaybsada no somalilan no landiland
وحوي على كاسة نقدر حس نولاندي لاندي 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 بطلع على كاس سوماليا يقروح ذا بدن بار نقدر حس كي أربين بلوك بازارية كي أيتما بلوك بازارية كي سومالي تي ذا بلوك بازارية كي قالوا وش قيس ولا الكسي على كيس سومالي لسه أديك سدو لما رين هبابي بلوك بقصارية بلوك بقصارية أنا وسومالي على كابي القدر واحد سومالي ديدن واحد سومالي كلفوجين هيا واحد سومالي مدين تي هذا ربين واحد سومالي إسكتر هيا بنانك out وات بحسن سومالي Somali Somali ras aseri ras kan boriwamit. Macam mana? Bahawa ini kerja minhas kapuh. Ini kasbi semal ader. Ini kasbi semal. Alang kena Somali halasha. Alang kah Somali tekanah. Oh ni glosso kali tekanah. Oh hurriyat glosso kali tekanah. Oh mehten en Hindi sada glosso Hindi sada tekanah. Oh mehten gumesi glosso bahne tekanah. Oh gumesi gimana an kucurno. Bahawa ya alang kah وحوية مالنتي عن هندسني أيان حرية ديني راسني حرية دي سوماليا نويها الشي هادنا حرية ديني وان كان نقولني وحوية هادنا قميسي بان كترنا لكن عالن كاس إلا تورا معها عالن كان لما تورا يو عالن كان وعالن سوماليا وعالن كان شرفت كل يدهي وعالن كان سمعات كل يدهي وعالن كان مقع كل يدهي وعالن كان الدوينها سارمت وتاقمتهي وعالن كان مقع كل يدهي لوقو عسيني هايو آديق عالن كان هدادي عسيني عدكو عسيني سمالي علن كاج هذا شرف عدكو شرفي سمله علن كاج هذا هو استاج عدكو استاج يسمله علن كاج هذا أقصر عدكو أقصر يسمله علن كاس بس سومالي كحيسا وسومالك وقوي سومالي كونفرت سومالي إنفدي يا سومالي مهي هيتين قلبت يا سومالي جبوتي سومالي جبوتي ودولة حرقة ودولة إسكندسكو ما مش ودولة أدون كلها إترافسية ودولة إسكات وتاجن ودولة إسكات وما رح تاجن لكن ولا الله ذيهم ويا أفرتين ما كلام قميص إن هاي استا قميص يقصد على السجا صار لهن وين أكو يشيلنا إن عم هاي سكبس إن على كأنه أقول عنه إن هذا كأنه هالجنة قميص إن هاي استا إسكو كأن درا ينه وين هاي سكابنا نيجرتين سومالي أي عقل يعني اللي حري دقماتهين وحوي عرن كناس شيلن بعد نافستين هنجوري بعد نافستين نمن بعرن كنان إلين كيب سري نمن بعلا يب سري نمن بعبر إلين شيء جاية نمن بمهتين إن قران رواي إلين شيء جاية نمن بعدوينا هيا جارد العقو كقادن هيا عرن كهج إن ترتيد سومالي عقل يشة نمن ككو يب سري يسك قبته تشوسين تعرن كهج طورية جارد فتلا ورها هيا جارد توكسنا هيا عادي جمع عاجل العقو قادن هيا الشعب كابينو كوب هي هي هكاي يرينا موقف استاغ الشعب الصومالي ملك ستيتشوغان نو لاندي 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 ما يلهيو اهي نيكلا فوغينا هي ما يلهيو صومالي وامت ما يقرتين اهي بركي نيمان تشاتشو سينا او شقيه ودا ماشي شاي العكو راسل يا رب الصومالي اني كفايديستان اسكو ديران نو نو واديري وأديري وأيدي كديري تاس ما أيدي كيليو شعب كي وين أنا عقلي يا وين أنا فكرة دحور إكو أخريان أوكل فوجيني العقد كل سنة هيا وين كتشوشيا وين أوش يا غرنتا هاي تاتوس عن يكو إبسن تاتوس عن يو على كاكو إبسن تاتوس عن على وشيز وش قيستا يا أو دولة دي محمد سياب بروس وش قينا هيا على كاكو يكو قدرين شعب كاكو قدرين دل كاكو يكو قدرين معياتن إن عيدار يقدرين ولا لها حاجة سوماليات وقطت كاجليني هكيلينا هكيلينا أهي وابحيسا يا السوق وابحيسا يا السوق سكبح وعلى روي يا السوق وابحيا سوماليات وابحيا أهي سكبح هذا هذا تكون أشي مريسان عرن كابلوك سكبح عرن كابروك هداك كل شيء مريسان إسكبها هاي فيرسنين هانا يداوننا هانا يشير قرينينا هانا يدعي سنينا ما يفهمت إسكبها هادر أهي وإسكبها إسن أنا وعرن كاس بايجا قد ما نت عرن كاري لاندي لاندي نو توغا نو سوماري كلا درتاي نو ها قبي غانا دعي است قبي غانا دعي است Thank you.
ما شاء الله إله الله يده على كي الله على كي يده ما شاء الله إن شاء الله I'm not saying
مكاسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. همبليه همبليه صومالي مركز تيجوكتو وحنلاقي هاي همبليه همبليه هنلاقي هاي يقول يقبل نمو مانتو ومالين تاني ومالين تاني ومالين تاني صومالي مدودي صومالي اسكتيمت نجارتي وحن هالكاري ديكاتو سينهايا لبس ورباري ديكاتو سينهايا صومالي وحن يدي شيء واب حدا دير agar agar le iska alan agar le iska sii baxadeer alan agar le uma baahna aniga calanka abuluga quruxda badan aan wataay Soomaaliyay labada sawir fiiriya Soomaaliyay Soomaali baynu nahay anagu waxa weey calanka abuluga naga dhaxeeya een ilaahay dadka bini'aadamka inuu soo hadeeya fiican Soomaali inuu soo hadeeya fiican qofka inuu aqal leeyahay fiican qofka inuu wax garanahay fiican qofka meesha ku fashilmahay inuu gartaa fiican qofka magaca calankaas Soomaaliyeed diidan yahay shacabkiisa been u sheegaya qiyaamahaya ilaahay xaq uu soo saaraa ilaahay xaq waafiyaa ilaahay xaq adduunka dhan buu tusiyaa xaqa iyo qofka bini'aadamka ay calankaas Soomaaliyeed shacabkiisa nacbaysiiya ee khiyaamada shacabkiisa kula jooga ee maxay tan caamada ilmaha yaryar masaakiimiinta shacabkiisa marin habaabinahaya been iyo khiyaamo kula jooga ilaahay waa fashiliyaa qofka daacadana ilaahay waa badbaadiyaa markasta ogaada qofka munaafaqa ilaahay waa fashiliyaa qofka daacadda oo calanka daacadda waana ilaahay waxa weeye waa badbaadiyaa marka waxaan idin tusinayaa labada sawir baan idin tusinayaa marka Soomaaliya labada sawir baan fiirin idin tusinayaa labada sawir kala arka Soomaaliya labada sawir hala arko anigu waxaan ka hadlaa runtaan ka hadlaa okay okay anigu Soomaali waxa weeye Soomaali koofreed waay Soomaaliya fiirsada Soomaaliya fiirsada labada sawir fiirsada barkii xaq waa in loo kala xaq sooraa labada sawir fiirsada labada sawir fiirsada bal Soomaaliya labada sawir fiirsada anuu xaqa waa kala sooraa xaqna waan ogolahay qofka xaqa markuu ku taagan yahay waan ogolahay Soomaaliya labada sawir fiirsada because waxa weeye calan baan naga dhaxeeya waa socotay calan jaalo iska bax calan green oo iska sii bax green iyo gaduud oo iska sii bax anigu calanka Soomaaliya ba ay deeqda quruxda badan la Soomaali maxay tahay Soomaali waa qoyi Soomaali konfred mideeyay walaaleeyay raas aseeri raas kamboni dhagaysta waka Soomaaliya fiirsada labadaas sawir fiirsada Soomaaliya labadaas sawir fiirsada labadaas sawir labadaas sawir labadaas sawir sawirka korana waa nin raba shacabka Soomaaliyeed inuu colaad kala geliyo isku dirahaya hal qabiilna hal famil ah hal isku qabiil ah hal tribe ah sawirka hoosena arka Soomaaliya sawirka hoose fiiri Senator Ahmed Haashi ninka maxkamadaha loo dhiibo Soomaaliland sheeganahaya Soomaali waqooyi ah maxay ahayteen ninka kaleeto oo ah asagana ninka kaleeto arka arka Soomaaliya arka saddexdaas nin ee Maxamed Farmaajo dhinacyada ka fadhiyaan waa saddex Soomaali waqooyi ah Soomaalida waqooyi ah xaqoodi la siiyey maamulkii ay ku lahaayeen dowlad ku sheegay xamar la siiyey prime minister ku xigeena laga dhigay qadar nin la yiraahdo sawirkan korena ninkan dowladdii siyaad barre u soo shaqeyn jiray askari ka ahaa dadka waxa suuqa jiray qabaan u ahaa shaqaalihii dowladdii siyaad barre ka ahaa ayaa wuxuu rabaa shacabkii reer Soomaali waqooyi inuu isku diro caamadii iyo ciyaalkii inuu isku diro cuqdad inuu kala geliyo ayagoo ay yihiin hal qabiil waa hal qabiil waxay ku leeyihiin annagu Soomaaliland baan nahay hal qabiil ma nihin waxaan nahay qabiilo badan baan Soomaali waqooyi ku wada degnaa waka kursiga ay wada fadhiyaan waa hal qabiil aawa qabiiladii kale qabiiladii kaleeto aawa qabiiladii kale la deganaa Soomaali waqooyi aawa Soomaali waqooyi qabiiladii la deganaa waa wey anigu markaas runtaan ka hadlaa barkee khaa'inka waa ka soo horjeedaa khaa'in wadanka shacabkiisa iyo ciyaalkiisa iyo caamada marin habaabin haya beenta uu sheegahaya
شعبك الصوماليات عقودت كلا قلين هيا صومالي كلا فوقين هيا دولة دي سيابر اي وحكا شيئا هيا وشقين شري قبان اوها اسكري اوها دادك اولين هيا اقعان يروها سياد بر دولة دي كعانك اي كعامن هيا صومالي محيتين صومالي وقوي الساق قبيل كلا ليها الساق قبيل كليل هذا إساق ما هو قوي ضد بدن بعد دقة قبيل كلاوي ضد دقة قبيل كليل هذا إساق مركا سومالي لان ما إساق كليا مس سومالي أو رو سومالي وقوي بيا ضد دقة سومالي وقوي ما قبيل بدن بعد دقة مس إساق كليا دولة كا أو قوي وحوي مركا إساق كليا قوي إساق كليا ربا سومالي نو كرفوجيو إساق كليا ربا إنه ما مر السميستو إساق كليا ربا ما مر إنه كوي دوبو إساق نما وضع أنا أهم إساق قاركود أو سياسيم تا أو سومالي نمذا أو ودني نمذا كب كده أهم تهاي وأجريه سومالي نمذا لكن من كان ومجرم ضد كإسكندر هيا مصبيه شعب كسومالي لان حرام بقويستا شعب كسومالي لان بين بوشيريا شعب كسومالي لان ودني بوسرديا شعب كسومالي لان حب بقويستا شعب كسومالي لان خيامه ولا تشوجا خيامه ولا تشوجا بركي معها نن اي كجو امتهي وانن ربع سي كليجيس انو شعب كسومالي لان قارده وحوق قاتو شعب كسومالي لان اوباهن او درغو شعب كسومالي لان او حسوقو شعب كسومالي لان او حقوق دادو ديدو شعب كسومالي لان او كرفوغيو شعب كسومالي لان او اسكو ديرو شعب كسومالي لان او كديرو بالفيريا فهوية نكاس نكاس وإن شعب كمعي هيتين اسكاقبتان وإن شعب كبانتا وشيق هيا وين اسكاقبتان وإن اسكاقبتان بانبو وشيق هيا بكوس كنتا كهلانو وبانكا مهضلو موسى شاني موسى عرفيد شعب كالصومالي لان ايو اسكدر حيا شعب كالصومالي لان بو حسوقا شعب كالصومالي لان بو باهي كدري شعب كالصومالي لان بو حق وضعون حيا شعب كالصومالي لان بو صومالي دو دولارة كدر حيا بالفيريا بالفيريا دولة كشاك تحمر نوا كجران وكا وكا وانما صوماليا سنة العبد هاشي oo aqalka sare ku jiro waxa weeye midka maxkamada loo dhiibay may garatay oo shalay la marin habaabiyay oo Soomaaliland laga dhigay oo Soomaali lagu diray oo walaalahood Soomaali shaqo u soo aaday inuu dawladda ku sheegto xamar joogto inuu wax ka noqdo ninka kale tan waa kaasa waa wasiir maareeye أو وسير كمالية دا كجرتة دتك أي شيء أنا هيان وسير كمالية دا بيلة كجرتة أو برايم مينستر كحيجين كمت كل شيء جا برايم مينستر ما هنا خير الدوفلة مت ككحيجة ما هت اللي رادو خضر وعسقنا سومالي وقوي ده يسوع قبيلة دا أي شيء أنا هيان أو سوريا سنة كجرة سفير رئيهن دولة دا كجران كشيك تحمر فديدا ويكم دين صومالي ويكم دين سمتهاي دولة كشيك تا إيقالة دا نصر دو نبتاي ويكو جران حق وادين ويقاتان حق وادين ويقاتان حق وادين لما دوتسيو كواسانا مسؤول كاه موسى عرفيد كواسانا مسؤول كاه موسى عرفيد كواسانا مسؤول كاه ها مسؤول كواسا كاه نمان كاس ودريقا صومالي نول كود هوية جوغا مقالة مدح دودة جوغا صومالي نمان آمنسن عالان كا صومالي بادقي سوفت إيا حوسك عالان كا صومالي للمدى أوفت إيا صومالي مدايسن رالي كاه كواسا مسؤول كاه محيطن موسى عرفيد اي شعب كا صومالي لان مرين حبابين هيا اي قاعم كتنيق لها ee shacabka reer Soomaaliland xasuuq haya ee baahida ku dil haya ee degadahooda iibsanaya ee beerta u sheegaya ee dawladda siyaad barreeyta jaajuska ka aha ee shacabka Soomaaliyad ku xasuuq jiray ee shaqaalaha dawladda siyaad barre ka aha ayaa raba marka shacabki Soomaaliyad ee Soomaali waqooyi inuu been u sheego u maran habaabiyo u daacad isaga dhigo taas ku garto Soomaaliyeey marka waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliyad Soomaali waqooyi annaga waa idin jecelnahay annaga halkaas ay idin ku jecelnahay
walaalaheen baad tihiin calanka idinkaa hor qaatay xoriyadda calanka idinkaa hor qaatay idinkaa walaalihii soomaali u keensaday idinkaa soomaali koonfureed keenay ee soomaali koonfureed waa idinka maxay hayteen mahad celiyaan way idinku soo dhoweeyeen way idinkugu tahliyeynahayaan way idinkugu faraxsan yihiin idinkuna gacmo furan ku soo dhowaada walaalihiin weeye waxa weeye lama kala maarmo bidixii midig baynu nahay walaalaan nahay cuqudada iska daaye nacayb ma yaallo xumaan ma taallo soomaali jabhad baa burburisay jabhado beena jabhado ayaa lacag loo soo siiyey waxa weeye statekeennii iyo xukuumaddeennii baa dhul ka dhignay waa soomaali way ku heshiisay waxaa lagu heshiisiiyey in la yidhaahdo gaaladii nagu dhex galeen 4.5 calankaasaa naga dhexaysa xaqiinni waad ku leedihiin waxay gaalada noo soo dhoodhoobtay xaqiinni nilima diidsiinahayo iska ilaaliya nimanka macaan jecelka iska ilaaliya nimanka beenta idin sheegay iska ilaaliya nimanka dhiiggiina ku naaxaya iska ilaaliya nimanka soomaalida idin diidahaya iska ilaaliya nimanka xaqiina boobahaya nimanka khaa'imiinta beenta idin sheegaya iska ilaaliya muuse cirfiid isku diro weeye khaa'in wadan weeye jaajuus weeye dilaa weeye dhiigyacab weeye shacabka soomaali waqooyi xaaraan buu ku haystaa kuma haysta madax bannaani waa u afduuban yihiin calankaas soomaaliyeed baa naga dhexaysa calankaas soomaaliyeed baa naga dhexaysa soomaali koonfureed soomaali waqooyi soomaali nfd soomaali galbeed soomaali jabuuti soomaali jabuuti way ka baxday waxa weeye afarteenni kale weeye afarteenni waana la haystaa gumaysi baana haysta gumaysigaa iska horayno aan ku walaalowno maamulka aan ku walaalowno gacmaha isqabsanno calankeenna dusha aan saaranno aan walaal noqonno qabyaaladda iska daaya xumaanta iska daaya ninkaa fahmi weydaan oo nafta idiin keena oo ka soo bixi waaya ballantuu galo on the spot uga dejiya kursiga u heshiiya iska qabta iska dejiya mid kaleoo wadariyaa soo saarta ka nasiib ka nasaar ka nasiib ka nasaar may garteen eeda iska sii baxa jaallo jaallo waa baxaysaan ha green greeno waa baxdeen cagaar cagaaro waad baxdeen ahi cagaar cagaaro waad baxdeen meeshaan soomaali baa ku sheekaysanaysa calankeenni soomaaliyeed baan maanta ku xusaynaa may garatay ninkaana rabin ha iska baxo cagaarow ha iska baxo gaduudow ha iska baxo landilandiow ha iska baxo calanka soomaaliyeed ee quruxda badan leh ee shanta xidigood leh ee cada u eg ee xidigta ah ee badda u eg yaa ayaan haystaa cid ka qurux badan ma jirto calankan waa calanka igi hooyo calankan waa calanka igi dhiiggay ku soo baxay calankan waa calankay soomaali hindistay calankan waa soomaali isku afgaratay calankan calankii gacmaha laysku qabsaday weeye calankan calankii laysku dhaarsaday weeye calankan calankii loo halgami weeye calankan calankii gumaysiga laysaga qaaday weeye calankan calankii loo soo dhintay weeye calankii calankan loxodka loo galay weeye calankan waa calankii maxay ahaytee dhiiggii iyo dhacaanka loo soo shubay weeye waxa weeye calankan kuma imaanin easy calankan iisi kuma imaanin fudeed kuma imaanin khayaali kuma imaanin maskax buu ku yimid caqli buu ku yimid fikrad liskaashaduu ka yimid soomaali gacmaha isqabsatuu ku yimid soomaali hindisuu ku yimid soomaali ku walaalo ku yimid soomaali ku heshiisuu ku yimid soomaali isku ballanqaaday oo isku axdi axdi gacmaha isku qaada ku yimid waxa weeye calankaasaa naga dhexeeya quruxda badan leh ee caadka u eg ee xidigta ah yaa ee maxaytan cirka u eg ee badda u eg ee xidigaha cirka ku yaalla kaasaa naga dhexeeya sharaftiisana kaas baan leenahay kaasaana ku sharfannahay kaasaana adduunka ku ceesheynaa kaasaana adduunka ku istaagaynaa kaasaana adduunka meel kasta la istaagaynaa soomaaliyay ixtiraama calankan soomaaliyay ixtiraama jabuuti waa ku jirtaa shanta waa ku jirtaa jabuuti jabuuti way ku jirtaa ma ka saarsana shantaasay ka mid tahay jabuuti jabuuti way ku jirtaa walaalaheen jabuuti wayna aaminsan yihiin
وين اتراف سنهين وين ايد سنهين قرب كن تاجيهين سومالي نما اتاجيهين سومالي نما نوتش اليهين سومالي نما ورال النهي سومالي نما قرب كسو تاجنهي سومالي نما نوغو هيليات سومالي نما نو قرب تاجيهين سومالي نما عدو نوغو اليات سومالي نما نوغو سودو وين نركودي سومالي بين نو احترامان ورال هين شبوتي وكوتشيرا سومالي ويه سومالي ويه اهي وشلتاس وشلتا هيتك أنا كلا ساري مايو نيم قشان نيم قشان سومالي مريولي يي إمتها كلا فورا على كا شرف دي سهدا تورتا شرف مريهدي أدون يا قرب شرف مريهدي على كاس وعلى كاس سوماليات على كني دل كني نلوغو نريوي والدين تاني وياشن وسو هالكمين وي alan kana lugu dharay ku soo barbaarnay wax ku soo baranay maxay ahayteen aan u qaadi jirnay subaxii ya markii iskoolka tagayna aan qaadi jirnay heesaha ya wa alan kaas aan u istaagi jirnay may garatay u istaaga alan kaas hadaa fadhidaan istaaga may garatay way inaad istaagtaan ha وحوي على كاس ولا ريالو سومالي محمد وحالي دي كعود سنة هيا أني قوايد العبد الله فرمايك وحالي دي كعود سنة هيا هدا نقل ليدهين وهدا دين ليدهين وهدي فميل شرف لي وأخلاق يتربية إنسو برين يا ونقل يفميل شرف لكتمادين هدي دن على كاس ربين إسكاقبها هدي فم الأخلاق لك سو أكتوستي فم الشرف لك سو أكتوستي فم الدين يتقن لك سو توستي فم الأخلاق لك سو توستي دريد ونأخسر لك سو توستي أبي هوي حلال خورد نرين هتاد على كاربين أدون دتك عاين أدون دتك أفلق عديلي أدون وحن أصو قرين إستقبح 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 isaga bax qololkiina aada okay waa ceeb inaa qofka caydid waa akhlaaq xumo waa tarbiya xumo waa dhaqan xumo familkaaga ayaad u jiseynaysaa in aada famil sharaf leh ku soo barbaarin dagad ii sheegaya iskaga baxa anigu maanta waxa weeye calankaasan xusahaya arankaasan xusahaya arakaabaan u taaganahay inkastoo gumaysina haysto inkastoo maxay ahayd qaramada midoobana haysato inkastoo gumaysigii 1950-kii lagu soo celiyay inkastoo xurriyad lahayn inkastoo maxay ahayd amison dalkeenna gaala joogto inkastoo gaalana gumaysato inkastoo xurriyad aan lahayn inkastoo madaxbannaani aan lahayn inkastoo ismaamul aan lahayn waxa weeye maanta waxaan u taaganahay calankaas waxaan ku noqonay 1950-kii hadiidan idina facaynin iska baxa hadiidan aada maxaad qaadanaynin iska baxa annagu waxaan u taaganahay soomaali ahaan shantaas xidig baan u taaganahay shantaas xidig ninkaa rabin ha iska baxo maasha allah amison waa nala haystaa naadeero waa nala haystaa amison noo joogta magaalada noo joogta koonfur galbeed lagu burburiyey war waa nala haystaa gaalaana haysata waxaana haystaa qaramada midoobay waxaana haystaa UN-kaana haystaa waxaana haystaa beesha caalamkaana haystaa waxaana haysataa maxay ahayteen international community-kaana haystaa waxaana haysataa dowladaha galbeedkaana haystaa waxaana haystaa Mareykankaana haystaa waxaana hay dad ku jira gumaysi That's awadeed ayay amison ku dul fadhidaa That's awadeed nin gaalada ay wadato kursiga kugu soo saarayaan oo governor ah oo xamar ku fadhiya lagu keenay waana la haystaa gaala ku fadhida gaala ku xasuuqaysa gaala ku dilaysa
أديكنا إسكوكنا أديك إسدلي أديك قبيل إسكوتلي أديك شف هذا العقل جوسوسي هذا مامل كاي استيت كاي حكومة داري بربريي وهذا أديك إسكوكنا إن عندكوا مكان شال الصومالي شال دق الصومالي دا شال دنتي سما محيط المواجه ما جرتي وحويه جميس إنه كدلا أويل كاجي وريهاها لغفير رحريت الله جراء ما جرتي أو الكهلا قتالي أو نلغوتنتو أديك عجس بدي هذا دولة ما ذهبنا هايستا هذا دولة دا إقلاب كرا هذا دولة دا كلا وريج كرا أديك مامل كاجي ودن كرا آيات شعب كاجي كدل حسوق ضي أديكون رادين أيه الدولة نمير رادين أيه إن هاد استيت كأي حكومة داد أوك أجارك سو أديك سرير أجارك أديك سرير إن هاد شعب كأي ليست خيست استيت كأي أوك دكتت حكومة داد بابيست تاريخ داد بربورست أوك كأي بربورست إلا يوجو ميس أوك صقلو ما يقرأتي ها مركب حواية سومالي وحيسن أيه ده سكوك كيرن وما إمارين Somali waxaad isku keenin nin walba wuxuu galafsado helaa laakiin hadaad aqli leedihiin xurriyadiina soo cishta maamulkiina soo cishta Soomaalinimadiina soo cishta dawladdi sharafta aad ku leedahay soo cishta ninka rabtaan u dhiiba gaalada iska saara xurriyadiina raadsada iska dulqaada gaalada idin haysata gaalada isku keentiraysa iska dulqaada gaalada idin kala goynaysa iska dulqaada gaalada calamada idin saarinayso isku keentiraysa gobol gobol idin kala jaraysa iska dul saara because waxa weeye Ethiopia qoomiyada weeye kala luqad ah kala diin ah kala jinsiyad ah laakiin Soomaali waxaan nahay dad hal nationality isla hal luqad isku leh hal diin isku leh qaran ah ayaan nahay oo isku jinsiyad ah oo isku diin ah oo isku luqad ah oo isku dhalasho ah markay waxa weeye Ethiopia sheekada ay ku jirtaa lagu fuliyo adaana jaajuus ku noqday Ethiopia adaa Ethiopia fotada ka galay adaa jaajuus u noqday adaa dalkaaga Ethiopia siiyay adiga abbi hoos fariistay adiga adaa hoos fariistay adaa walaalka u laayay adaw adaa daba dhilif noqday waxaad isku keenina kuma imaari jaala Soomaali ayaga gumeysiga isugu wacan ahay hadaan aqli leedihiin xurriyadiina soo cishta calankiina sharafta soo cishta maamulkiina soo cishta dawladdiina soo cishta soomaalinimadiina soo cishta qarannimadiina soo cishta mahad isteedkiina soo cishta xukuumadiina soo cishta waxa weeye diintiina soo cishta maamulkiina soo cishta sumcaddiina soo cishta maxay ahayteen ixtiraamkii lagu qabay soo cishta dhulka ka kaca ismaamula ahay mudda ku jirta ha ahay ما يفهم سنتي سوماليه أنا رنتا إدين شيغا رنتا إدين شيغا إركي أنا وهيلب كيغاتين ولا على هاي سومالي باتين ما ملكينا نشعل هاي دولة إنا إدين دلتان نشعل هاي إنا إسكو فلنا تانا نشعل هاي خيرات كينينا وحكو قصتانا نشعل هاي إن ليسوا شقتها نشعل هاي إنا دولا لودين بان نشعل هاي إنا على كاس سوماليات كدارتان بان نشعل هاي وحاوية أنا ومركز تبا وحاكا لا قضية السوماليات أنا أمتاغني قطيات قبيل صومالي إني ولاليهم بايدين شيك هيا والله بايدين مشيك هاي صومالي ما أنت عالان كاس آن هايستو إيا مركاس آن حيراناي والله قبيل لا يغو مصوصين والله سدهد إسنا إني شيكا قبيل لا يغو مسو هاديين هادا إني شيكا يا صومالي نمو قبل الصوماليات أيا إسوسيي قبل الصوماليات أيا قفتي إغوسيي قبل الصوماليات أيا ولا الصوماليات يسوسي قبيلة مسينين ما يقرطي الما دير منهم الما بتم منهم لكن وقبل الصوماليات أو قضية الصومالي نما دك تاجن تاي أو كو ولا النهاي دين تا أو كو ولا النهاي دقنك أو كو ولا النهاي دلك أو كو ولا النهاي عرنكاس أو كو ولا النهاي جنسية دا
أنا رتا إلي شيريا بركي أنا رتا كمان نحو وحي رونا كهدلا حقا مركز تقو هدلا خائن ودن كه وحوي مالبا إني كلا صوصفان هيا خائن ودن كه وإنان اسكاقا بنا نيكا خائن ودن كه دالك إبسدي دالك قماس قديبي دالك عداوها قديبي دالك دادك حسوق هيا ويلاش يريار أو ورياشا أسكرتي سكو صوفة صحا هيا اللغو دول قراعي اللغو جردل هيا وإنان مال وسو استاق وأنا مالو بس أهرتشيسنا وأنا ورالا كنو قلنا وأنا عادة ويس كسارنا وأنا نمك قميسي وشقية قاردة وشقية باسا بورد أجل نبي قهيستا فيلا مرقان كوفا ليا وأنا أنا إسكسرنا إثيوبيا نهوس جاي شخصية دي يقبكي سوماليات يودني نمدي سوماليات يشرفتي سوماليات مال وقطع أي نهوس فريسي إثيوبيا يمحار أرتوي أنشر أرتوي ما جرتي نهوس فريسي يكينياتي ركن بوب هيا ما جرتي قال نو كنتي قال نو صح الشيء قال تشاتشو سوا وين إسكقبلنا وينها اسكاكا بنا وداني صوماليا وينها نغو ودانيا جامعة اسكوكا سنا ميغرتن صوماليا وهاوي ماهي هايتن استاجا هردودا كاكا صوماليا توصي وينها ادير هادا سوك صوماليا توصي صوماليا توصي وينها ادير سارة بكي واتشيفتان اسوكا صوماليا توصي وينها ادير سارة بكي واتشيفتان يا إلقا هادن هاي صوكافتا يا إلى قيب سنة هيا مانتا فرحتان أو صوكبتا فرحتان يا باشال كان مانتا صومالي كان كيد إنو يا هيا إلى قيب سنة هيا صوكبتا صومالي باي أوتالا كيلغي ماتالو إنتي ودانية أو حلالة أو عران كالوغدري أو صومالية أو دي إسكودين نهي أو إسكوبكن نهي أو إسكوجينسيد نهي أو إسكوموكوس نهي أو ودانية يا صوكبتا أو إلى قيب سنة هيا ودانية مدى ها ما يقرأت هيا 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 وقصوا قبنية إلى قيبسو إلى قيبسو إلى قيبسو إلى قيبسو السوق من هذه الريال السوق وقصوا قبنية هيا نوصار هيسو إلى قيبسو ورالك إيقا شرفت له وقصوا قبنية إلى قيبسو ما شاء الله إلى قيبسو وقصوا قبتي ويلكيري إساقب وقصوا قبتي السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو وأباي ما أنت وفرحتني وليح اللي بعطل كني تون وما أنتي أنا كني لتهاجي محيط ولا له سومالي وقوينا النجار قاتن حرية دودي كبعدنا النجولي كودي شو لوليا نقيمن سومالي كونفريت محاط أورا الله هيد هذه قال قيب سل هيد فرحتنا أنا كابو السلام عليكم الفرماجوي السلام يا ولا شيء وأنا كسود وين يا ودي النما ده أنا وأنا كهج محد علينا يا قف ودي النما ده يسومالي مد آب كده كاتة صح وكان قاعد يبي سود هو بعد وادو وين بدن إنك سون هاي سكرين وحن كلها يا عادي جنوا كوهم برينا سومالي دوما وهم برينا يا وحن لا يا هاي فرحات يا سومالين بدو وحن هاي علن كنا وحن هاي وين عدد ولا لا استعن قناع هروس عنا قبيلة دي يقرن ك يدي بسعد كنا نسكدينا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما هاي ولا لين سومالي وقوي محط فريسة ولا لين سومالي وقوي وحن لا يا هاي سومالين يا نمدد وحكتهين سومالين نمدد وكالية إن إذا إنك محيكتو علن كحديد إنك محيكتو كين هذا تعلزتون نجتكتين أو معني نجتشتين اللي ذي سومالين نما مرة بنانا ولا لين تراتين وين هم بليانينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما حصلت أباي ها هي يا كلا سوق بتاع عرب ليش بطال دقيسته دقيسته اسك انا دي ساره بتاع سوماليا اسك توصل مادر والدين Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.